iyadoo maalmi ugu dambeeyay suuqyada kalluunka ee magaalada Hargeysa laga dareemayo kor u kac ku yimid qiimaha kalluunka kadib markii ay yaraadeen hilibkii xoolaha oo abaarta baasan ay saameyn ku yeelatay ayaa wasiirka wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badaha Soomaaliya Cali Jaamac Faarax Bureed waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababaha kalifay kor u kaca qiimaha kalluunka isagoona sheegay inuu kor u kacay qiimaha kalluunka dadkuna aad u isticmaaleen Cali Jaamac Faarax Bureed wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Soomaaliya oo maanta wareysi siinayay TV ga Somali News ayaa isagoo ugu horreyn arrintaasi ka hadlaya waxa uu yiri maradii xoolihii abaarlaysay dee waxa aynu haysano waa bayn ku carareynaa marka waa run kor buu kacay wixii la soo saari jiray awal aan aad u fara badnayn ayaa waxaa keenayaan in iyo baahidii badatay ayaa qiimo kaca kulli keenaysa laakiin waxaa insha allah rabnaa ku dadaalo in meelo badan qaboojiya laga sameeyo suuqyana la sameeyo ee magaalooyinka waaweyn haddii waxyaabaha wax laga qabto waxaa rajaynaynaa in wax soo saarkiisuna badan doono ku xiraantiisuna haddii xitaa ilaahay rabbi noo shubay inaan maaragtay mar walba xoolaha la dhimo cunidooda oo isaga la badiyo sababtoo xooluhu dee waa hanti inoo joogta wasiir cali jaamac faarax bureed waxa ugu baaqay dadka ay abaaruhu saameeyeen oo isku urursaday goobaha miyiga ah inay u dhowaadaan dhinaca xeebta si ay u kalluumaystaan maadaama xoolihii ay dhaqan jireen ay ka baxeen dadku weli ma aaminsana inay maaragtay kalluunka bulsho kalluun ay noqdaan oo xeebaha degaan oo kalluunkooda iskala soo baxaan oo mardi xoolika baxeen inay maaragtay xagga u wareegaan weli dadku ma aaminsana weli meelihii dadku xooluhu kaga dhammaadeen oo maaragtay miyiga ahayd ayay weli joogaan marka waxyaabaha meelaha aan hadda la sameynayo oo wasaaradda sameynaysa qaboojiyaasha iyo barfdhaliyaasha iyo waxaan rajaynaynaa markii degaamada laga sameeyo in dadkii xooluhu ka marteen ay yimaadaan oo degaan oo dabeedna aanu siino shabaagtii iyo tababarkii qaboojiyaashiina u yaalliin bulsho kalluumaysi ay noqdaan laakiin ilaa hadda cid u guurtay xeebihii ma jirto sababtoo ah weli waxay ka rajo qabaan maaragtay in xoolo dib ugu soo ay maaragtay dib xoolo u helaan bay ka rajo qabaan laakiin insha allah kulli waa la aamini doonaa xaggii kalena ilaahay xoolaha u soo celiyo laakiin kalluunkana waxaan rajaynaynaa inay aamini doonaan dadku markii laga sameeyo qaboojiyaal oo faa'iidaysa la arko wasiirka kalluumeysiga soomaaliya dhinaca kalena waxa uu ka hadlay maraakiib uu sheegay inay si tuuganimo uga kalluumaystaan xeebaha somalilan balse waxa uu sheegay wasaaraddiisu inay samaysay qalab lagu ogaan karo halka ay marayaan maraakiibtaasi waxaana uu sheegay maraakiibtaasi inay jiraan oo ay ka wasaarad ahaan arrintaasi ka howlgalaan dadkii faraha badnaa yamaniinta ahaana inta dagaaladu ay ku yaraadeen iyagana ilaahay wayna ka yareeyey laakiin mar walba tuugadii waaweyneyd oo dee yurub iyo reer galbeed ka imanaysa marna meesha kama bixi mar walba way joogaan iyo mar walba way joogaan wayna yimaadaan wax si wax looga qabtaan aad bay u yar tahay maraakiibtoo dagaalka joogta iyagaa ilaalinaysa ciidankeenna iyo aageenana uma dhowaan karaan runtii hadda waxaan ku rakibnay wasaaradda qalab muujinaya muxuu ahaay xeebti wixii jooga oo dhan badda wixii jooga inkastoo ay ku xiran tahay inuu shido maaragtay qalab isagu saaran yahay marka markii markabka calaamad iskuu soo baxdo in halkaa marka marayo oo aad maaragtay taabato oo maaragtay gasho nambarkiisa wuxuu kuu soo saarayaa calankiisa waddankiisa inuu kalluumeysi yahay inuu xamuul yahay waxaas kuu soo sheegay laakiin waa in raadaarka soo shidan yahay haddaan raadaarka sii arki maysa marka de way joogaan oo iyagu de iska tuuga kolley shidi maayaan